waa iska qaxeeno waa laga raray meeshii. Waa dhacdo dhif iyo naadir ku ah Soomaaliya in laga caawdo bacaad ama ciid waa arrin la yaab leh, balse kuma badna Soomaaliya. Horta dadka markay wax sameynayaan waxa ay sameynayaan wixii guul darro iyo guul intii aan la gaarin. Biyo yari, cunno yari iyo wax la mid ah waa mid dadka Soomaaliyeed aan ku cusbayn xilliyada aysan da'in roobabka waqtigooda yimaada. Waxaan anigu waxbaan ka fahamsanahay. Budbud oo ka mid ah deegaan dhinaca bari ka xiga gobolka Mudug waxaa xilligan lagu dhow yahay in bacaadkaas awgiis looga barakaco. Deegaankan ayaana hoostaga magaalo xeebeedka Hobyo ee Galmudug. Berin xoolo fadhiistaan bay ahayd, meeshaana ceesheed waa yarayd. Waa mid ka mid ah odayaasha deegaanka, laguna magacaabo Cabdi Yuusuf Buuxe. Waxa uu ka sheekeeyey dhibaatada bacaadka uu ku hayo deegaanka, isagoo weliba dalbaday in wax laga qabto. Waxaa dhacday in dhadhinkan uu ka dhex dhasho magaalada, ayna u tabar waayaan oo qaarkood ay ku barakacaan. Dadkii wacyigelin ma helin oo laga wacyigeliyo deegaan xumada waxyaalaha ay keento. Awyagana awal ma fahamsanayn macnaha sidaan ay u degeen inay dhibaato keenayso. Qaarkood marka qaxootiyaba ka galeenba, qaarna meelay aadaan bay waayeenoo buushash bay iska dhisteenoo meel magaala ka baxsan iska degeen, ilaa gurigoodii saanu noqday. Reerkan hadda aan ag taagannahay waa guureen xamar, meel kashisay isu guureen. Waxaa sabab u ah bacadkan, kadib markii gurigii laba qol u dhisnayd, inta qol fuustaha ka dhisnay, sariirihii lagu seexanayay sariirtaana ka mid ah. Markii ay aasmeen oo maxaa ahaatay ii sheeg ay ciid dul martay, waa iska qaxeenoo waa laga raray meeshii. Waxa ay sameynayaan wixii guul darro iyo guul intii aan la gaarin waxaa la rabaa macnaheeda horta inay yaqaaliin oo wacyigelin ay helaan. Haddii laakiin qofkiiba uusan waxa macnahooda bay aqoon oo wixii waxaan laga helayaba uusan aqoon, muxuu ku guulaysaa, muxuusan ku guul daraysaa? Sidaas darteed waxaan anigu waxbaan ka fahamsanahay. Waxyaalaha aan ka fahamsanahay waxaa ka mid ah aniga gurigayga irdiisa dhirta ciidda babisa ayaan ka tallaalay. Okay, marka dadkii deriska ila ahaa geed ay harsadaan inay tallaashaan waa laga yaabaa, dhirta ciidda ma wada babiso, mana rarto. Ciidda laftigeedu waxay rabtaa inay dariiq hesho ay marto. Haddii ay dariiqaas weydo, wax kastoo la babiyaa waxba ma tarayso, meel unbay dhoobanaysaa. Cumur Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.